بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هو السلام يا مرتشرف تعرف دارت سوت معدي سوى كلها السلام يا لمان طاول يا شا يا أرض عمر سمت بيش شو جنب المعيب وبشار داير حنجة كل اللي يمع أرض فن فرقة دكتور سوى عمر سمت ما أنت الفدان يرتها وحرمنا هنا كسوة بندقنا أما halkaan ka sheegno warcelin ardaydu naga sugeysay. Warcelintaas oo ahayd lacag markii hore ku magacaawnayd xalfada ardayda, isla markaasna waxaa kala yiraahdo amarro badan iyo tashiyo badan oo ardayda guddiga ka dhex dhalatay lagu hagaajiyay meel kale. Waxaana maanta warcelinteeda halkaan inaan ka bixin. Haddaan si toos ah u gudagalo, lacagtan markii hore waxaa loogu talagalay xalfad, xalfadaas oo isugu jirta duco, sagoontiin iyo soo xiridda iskoolka. Xalfadaasu nasiib wanaag shan beri markii arday lacagta ay aruurinaysay, waxaa dhacay xanuunkii musiibada ahaa adduunka saameeyey COVID-19. Ardaydiina waa la fasaxay. Ardaydii markii la fasaxay shan berina lacagtaas aruursanaysay, waxaa dhacday in mataqaana ardaydii kala tagto. Ayaa markii la kala maqnaa kabacdi guddigii iskoolka oo ardayda markaas iyo waxa kale yiraahda maamulka ka wada tashadeen in ardaydii lacagtii mataqaana markaas wax laga arguyey. Waxa kale yiraahdo gacantii ay soo gasho ardayda maamulka, markay soo gashana ay waxa kale ayuu ka tashadaan mataqaana lacagtaas meesha ku bixilahayd. Ardaydii waxa kale yiraahda guddiga ahaa waa tashadeen, saddex qodob bayna ku tashadeen. Wuxuu waa weynaa qodobka koowaad waxa weeye inay lacagtaas waxa kale yiraahdo ardaydii kaabagalaasyada ahaa oo markaas gaasida kasoo arguyey ay horta marka hore cadadkeeda ka ogaadaan gacanta guddigeena kusoo wareejiyaan. Qodobka labaad waxa weeye ay ku tashadeen iskuna raaceen guddiga ardayda in lacagtaasu intay doonta ahaatee aan ardaydii dib loogu celin. Halkaa markaa marayo waxaan rabaa inaan wax yar ka faahfaahiyo. Ardayda waxay ka kooban tahay galaasyadoodu waa toddoba galaas fonfora. Toddobada galaas maadaama ardaydii hal asbuuc ay fasaxanayeen, asbuuc ka bacdi iyo wixii mataqaana intii mataqaana iskoolka joogjoogay dhexdiisa waqtigaasna halkaa ku jiray, waxaa dhacday in galaasyo ka mid ah oo ardaydu sii ogsoon yihiinba maadaama ardaydu warbixin in galaasyo ka mid ah lacagtii mataqaana galaas ka mid ah lacagtii iyo galaas labaad ay celiyeen. Laba galaas baa adugu lacagtaas dib ugu laabatay. Cadeymo badan iyo raadin badan ka bacdi waxaan ka warhelnay galaasyahaas in lacagtii kaab galaasyahaas ay celiyeen. Arday markii hore baxsatayna ay dib ugu laabatay, ardaydaasna mataqaana lacagtaas dib ugu laabatay wadatashi mataqaana kumay bixin waxay ku baxday mataqaana guddiga ardayda kaabagalaasinta markaas xoogaa fudayd ka dhashay. Marka halkaas waxaa ku laabtay laba galaas lacagtood baa ku laabtay, waxaa soo hartay afar galaas, shan galaas baa soo hartay, shantan galaas maadaama lacagtaas ay shan beri socotay galaas ka mida weli ma oo bilaabin hawshaas, waxaa soo hartay afar ka mida, afarti ka midka ahayd lacagtii aruuriyeen baan gacanta kusoo dhignay. Galaasyada aan lacagtooda gacanta kusoo dhignay waxa weeye waa galaaska C iyo D iyo F iyo galaaska la yiraahdo A B. Galaaska A-na wax lacag lagama aruurin, galaaska G waa u laabatay, galaaska waxa kale la yiraahdo E asna waa u laabatay. Galaasyadaas sidoo waxaa mudan lacagta u laabatay inay dhowr qof ahaayeen, afar qof, shan qof ay ahaayeen. Sa ahaatee galaasyada lacagtooda aan qaadnay oo nagu soo wareegtay waa lacag fiican bay ardayda ka aruuriyeen, kharalaasiyo ma celinna. Markii halkaas lacagtaas ay marayso ardaydii lacagtii guddiyada ahay markii gacanteena kusoo wareegtay, halkaa waxaan go'aansanay inaan lacagtaas wax dib loo celinayo aysan jirin. Hase ahaatee laga tashado wax ardayda dantooda iyo iskoolka dantiisa ku jirto. Qodobkaasna faallayn badan iyo falaqeyn ka bacdi waxaan isku raacnay maktabadda dugsiga baahi ka jirtay oo bugaageed inaan wax kaga qabanno, isla markaas annagoon awoodi karin baahida ka jirtay inaan hase ahaatee bilowno oo mataqaana wax ka qabanno oo muujino inaan nahay mataqaana arday iskoolka wax ku soo kordhinaysa. Halkaas waxaan anagu ku heshiinay inaan lacagtaas waxaa kale yiraahdo cadadkeedu ahaa 321. Waxaan warbixinayna waa ardaydii in cadadka lacagta ka wareeshana waa muhiim. 321-aas galaasyada afarta aan ka aruurinay hadday si u kala lahayeen aan sheegno, maadaama ardaydii galaasyadaas joogtay ay xog raadinayso ay dhag taagayso. Galaaska A ugu horreeya waxaa kasoo xarootay 300, galaaska B waxaa kasoo xarootay 13 dollar oo lacag ah. Hadaa xisaabsanaya inta qof ahaa dhow lacagtaasu tahay,
glasska la yiraahdo C waxa ka soo harootay 20 doolar oo lacag ah, glasska la yiraahdo D waxa ka soo harootay 25 oo ah ardayda glasska joogtay kala barkeed 35 waxaana aad u mahadcelinaynaa mahaqar haa glasska glasska saa qara la siiyo haa aan aad muujiyay glaskaasna F Cabdi Hodan isna lacag waxa kala yiraahdo 108 doolar ah waxaan glasska ka soo aruriyay glasidaas waa glasiyan lacagtooda hayno isla markaasna waxaan lacagtaas markaan gacanta ku soo dhignay tashigeedu noqday in buug lagu galo buugtaasi waxa isugu jirtay buug markaas aad loogu baahnaa oo ardaydu dareemaysay iyo buug iskoolka markaa qaarkood yaaleen laakiin baahida la iskeed qabay anagu maadaama arday markaa iskoolka joogtay oo baahida sanadka jiray aad ugu warqabnay waxaan isku raacnay buug 3 iyo 4 ah inaan oo aan magaalada oolin aan dalabno oo la keeno buugtaasna markaas aan wareejino buugtaas waxay noqotay lacagteen 350 doolar waxay noo geysay anagu aan ku iibsanay 46 buug oo xisaab 46 buug waxay isugu jirtaa 23 oo 3 ah iyo 23 oo 4 ah 3 iyo 4 halka waxaan ku jira hal soo raayay ardayda 4 iyo 3 kaliya oo qareebayeen ma ahan ardada buugta kala oonka iyo tuuga ay saarta ayaa magaalada ugu yaalan waa la gaadi karaa laakiin buugta aanu cusub ahayn oo ma taqaana aan magaalada laga helin libreerguna aad ugu baahnaa oo dalabaad libreerka soo baxay ahaa isla markaas markaa halkaas anagu san horay u soo sheegay u soo taabtay kaliya ma ahayn lacagteenu mid awdaysay baahida markaa jirtay ee bilow bay ahayd marka lacagtaas baaqiyada ma taqaana ku saabsan ardada inay ka soo qayb qaataan iyo ardada kale oo iskoola ka baxday haa ama kuwa hadda dhiganaya haa ama kuwa naga wiilana dhiganaya kana baxayn haa waxaan oo faahfaahinayaa walaalkeena wasar sharci halka marka wax yar baan ka taabanayaayo intaan qodobkaas walaalkay gelin ardada form 4ka ayo Umar Samatar halkan waxaan uga soo jeedinaynaa waxa kala yiraahdo baaq oo ah inay dadaalaan imtixaanka insha Allah la geli doono iskoolka kaalimihiisi iyo mataqaanaa sharaftiisi ayaga fadhido insha Allahna laga sugayo aadna inay u dadaalaan rajaynayo imtixaankaas siduu doonaba xilliga doonaba hala geli la geli doono aysan niyo jabin aysan warwareegin imtixaankooda inuu diyaar garoobaan meelihii hore laga yaqaanay meel ka fiican insha Allah laga rajaynayo inaan ka soo baxno billahi tawfiq sana calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ciid mubaarak intii iidaysa ramadaan kariim intii soo miisa billahi tawfiq sana calaykum waraxmatullahi bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuu ramadaan kariim dhammaan waan salaamayaa bahda halkaan naga daawanaysa inta madasha ku sugan maamulka iskoolka Cumsmatar ugu horeeyo saaxiibada gudiga intee gala jooga madaxda library-ga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuu waan leeyahay saaka halkan waxaanu ku haynaa barnaamijkan yar oo idin faahfaahiyay saaxiibka Bishaar Raxaange sida uu inuu sheegay inta hore hor dhaca waxay ahayd ardaydu sida ay u ogaadaan waxa aan u qabanaynay meesha ay ku noqdeen iyo waxa aan ku qabanay iyo waxa ay gooyeen waan jeclahay intaas meena ka bogateen aad iyo aad buu mahadsan yahay intii arintaas ka soo qayb qaadatay oo gudiga iskoolka ugu horeeyana ayagana aad iyo aad buu mahadsan yihiin intaas hadii aan ka baxo saaka waxaan halka ku haynaa buugtaas aanu gadnay oo cadadkeeda la idin sheegay oo lacagta ardada ka soo xarootay aanu idin sheegnay sidaas darteed marka waxaan soo jeedinayaa anigu baaq baan soo jeedinayaa aan u dirayo ardada guud ahaan Umar Samatar ku abtirsata kuwa ka baxay ahaadaan kuwa joogana ha ahaadaan marka hore waxaan leeyahay ardada fasalka koowaad labaad iyo saddexaad iyo anagu hadda fasalka afaraad ka baxayna baan baaq u diraya ardada hadda maanta halkan fadhida oo buugta wareejinaysa waa ardadii fasalka afaraad ee hadda haatan imtixaanka sugeysa shahaadiga ah waxaan isku xilqaamnay waad u jeedaano ardada xafladii hawsheeda ay ku dhigan lahaayeen baa buugta lagu galay waxaan kaloo rabaa marka inaan ku dhiirigeliyo ardada fasalka saddexaad ilaa fasalka koowaad inay barnaamijka halka ka sii anbaqaadaan oo aysan iyagu oran cod kale laga sugayaa cidda maanta buugta intifaacsanaysa haddaan tusaale ahaan hadda ka bixiyo ardadan hadda maanta baxday way baxday oo buugta hadda maanta aan gadayno in walaalahay intifaacsado iskoolkayga intifaacsada maahay anagu already waa ka baxnay marka waxaan rabaa waxa aan rabo inaan dhiirigeliyo waxa weeye ardada hadda fasalka iskuulka dhiganaysa oo ku hadhay inay isku xilqaamaan gudoomiyayaashooda iyo gudigoodu inay iskuulka buugtiisa ka qayb qaataan oo si xagga la'aan uga qayb qaataan inay ogaadaan waxa intifaacsanaya inay iyaga yihiin maktabad weyn baan leenahay alxamdulillaah oo lagu tiriyo maktabadaha haatan wax laga barto oo Soomaaliya ugu weyn buugaag fara badan baa taala xasa ahaatay waqtigu hadba uu isbedelayaa oo hadba casrigu isbedelayaa buugtu hadba kuwii hore la isticmaali jiray waxba iska bedelaya
waxaan jeclahay in dhaqdhaqaaq la la socdo ardaydu arintaas la socoto oo ku baraarugsanaato isla markaana buugta muhiimka ah oo loo baahan yahay intay weydiiyaan baahiyahooda madaxda library-ga intay weydiiyaan inay baahiyaha soo kabaan ba aad iyo aad ugu dhiirigelinaya ardadaas insha Allah waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro ardada Cumar Sanad Turka abtirsato oo dalka dibadiisa iyo gudahiisa jooga insha Allah taala iyaguna inay ku dhiirigelaan sidii awalba ay wax u soo tari jireen waxyaalo badan oo iskuulka ay u tareen way jiraan aad iyo aad bay mahadsan yihiin haatan barnaamijkan anagu maanta aan bilownay oo buugaagta ah waxaan jecelahay inaan mar labaad baaq diro oo aan dhaho iskuulkiina wali sidii buu idinkugu baahan yahay buugaagtii sidii baa loogu baahan yahay maanta waxaan anagu aan gadnay waa buug bilow ah oo form 3 iyo form 4 bay isugu jiraan waxaa dhiman wankii tuugi waxaa dhiman buugaag badan oo nooc casriga oo hadda loo baahan yahay marka insha Allah waxaan rajaynayaa haddii la haydmo inuu baaqayga gaaro inay aan isku xiri doono anaga laftiga iskuulka haddaan ka baxaynaa waan u baxaynaa insha Allah inaan arrintaa ka qayb qaadano ardada maqan ku dhiirigelinno waan jecelnahay iyagana insha Allah tacaala waan ka warsugaynaa in la isku xirnaado guud ahaan Cumar Sanad Turka meesha ay ku abtirsadaan sida ay isugu xiran yihiin hadda baan ka rajaynayaa insha Allah intaasna intaas baan ugu baaqayaa sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa baaqa gudoomiyuhu uu u diray ardada oo imtixaanka shahaadiga ahaa ina saaran maadaama mas'uuliyad guud anagana saaran tahay ardada madaxdeeda aan nahay waxaan rajaynayaa insha Allah inay meel fiican ka soo muuqdaan la isdhigan waqti baa hadda lagu diray bil Ramadaan barakeysan baa dhamaatay waqti baa hadda la helay fiican oo qof walba wax uu ku diyaarsan karo waqtina lagu heli karo insha Allah waxaan ayidayaa in barnaamijka isagaana loo istaago ardaydu meesha ay ka soo muuqan jiray meel ka sii sareysa insha Allah taala anagu aan iska keen reebayna aan ka soo muuqano khair iyo baraar aan rajaynayaa insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan salaamayaa dhamaan warbaahinta waxaan u baaq u dirayaa ardayda aan salaamayaa ardayda Cumar Sanad dhamaanteed waxa Ilaahay mahadiisa inaan maanta iskoolkeeni uga tageyno buug ku wareejineyno oo ah maanta waxa bulsho maanta laga dhiso waxa uu fiican aqoonta iyo akhriska waxa bulsho maanta isku bedesho waxaan baaq u dirayaa ardayda Cumar Sanad Turka baxday ama tan dhigataba inay nagu dhiiradaan oo noqoto wadaas wada loo furay insha Allah ay noqoto wada ay ku dhiiradaan aan halkaan uga dirayaa baaq dhammaan ardayda ka baxday Cumar Sanad Turka meel kasta oo ay joogaan iskuulka library-giisa aad iyo aad buu u weyn yahay buugaag fara badanna waa taala ardayda ku xiranna aad iyo aad bay u badan tahay oo Cumar Sanad Turka baa wuxuu gaarayaa dhowr kumanaan arday sidoo kale waxa ku xiran arday kale baa ku xiran oo iskuulada kale oo ardayda kale wax la akhrista maadaama ardayda inta tira leego gaalkacyo dhan ay ku xiran tahay iskuulku buugaagta taalana aysan laga yaabo inaysan wada deeqin iskuulku wuxuu u baahan yahay buugaag aad u badan buu u baahan yahay sidoo kale wuxuu u baahan yahay qalabayn aad u badan buu u baahan yahay oo xagga library-ga ah baahi aad u badan uu ka qabaa marka waxaan rajaynayaa dhammaan ardaydii horay u baxday iyo kuwa hadda dhigta oo hadda foonada foontiriyada foonforada hadda soo galaya ah in ay ayaguna dhammaan ka qayb qaataan oo iskuulka library-giisa ay qalabeeyaan bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guddiga sharafta badan dugsiga sare Cumar Sanad Turka ardayda foonforka madaxda library-ga maamulka kuxeynka dugsiga sare Cumar Sanad Turka Sadiq Bushaaw dhamaanta waxaan ku salaamayaa salaam salaamka salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh salaam kadib maanta taariikhdu waa 3 bisha shanaad maalin sabti ah 2020 runtii farxad weyn bay noo tahay maanta ardayda gudiga ardayda iyo kaaba galaasada dugsiga sare Cumar Sanad Turka ardaydii 4ka sanadkan baxayso oo maanta xaqiiqdii munaasabadan noogu wareejinaya buugaagta hadda tirada oo sheegeen buugaagtaas oo ah lacag ay ka soo ururiyeen ardayda fanfoorada ee sanadkan baxayso 2019-2020 runtii oo ku mahadinaya ardayda fakarka saliimka ah ay ka fakarayaan dugsigooda Cumar Sanad Turka waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo sharaf baan u rajaynayaa maadaama ay ka fakarayaan dugsigooda sare Cumar Sanad Turka xafladdii maadaama ay ka baaqatay gudigu waxa noo sheegay inay shireen kadibna shirkoodii uu ka soo baxay tala ah inay u iibiyaan dugsiga sare Cumar Sanad Turka oo ay og yihiin baahidiisa library-ga uu qabo maadaama ay arday ka ahaayeen iyagu ma garanaysa baahida ay qabeen si ay sa walaalahood u baahan buugaag ay sa ugu baahan ama ay sa xiriir u gelin buugta xageeda waxay ardaydaas maanta inoogu deeqeen buugta 4 iyo 6 xabba ah oo xisaabta
وآت كل أقول بهن يا جنرال ماثماتكس كا رنتي وأوح عادي آت أقيم البدن وأنا أم هذين النا وحالنا لا شعور على الواجب وحوي واجب كيني وجودتين دكسي السرع عمر سمتر وين كلها أنت هسي إنك بدن وين كرجين هذي ربي إدمو إن أردضا كلا عمر سمتر دكسي السرع عمر سمتر كبح لنا وح وباقي النا يجنا صدق كلا إني أردضا س ما أنت وضضا فلان مقارنة سامع هرس هذين إن مرت كود ديدان كو ما أنت تشوجا إياه كو بحبه سيدا ونعكسن أيوه ما أرتي وحقوقه بنا يعني سكول كودا أما لبرير كودا ما أرددا واحد كلي أي ترى سكول كإن بواج ما أنت كينن لكن أرددا وأردد الدكسي قال فلا بركوا هرمت مركل قاعد حقيقة وأردد سكول كوكتير سنة دين غلنا البلع ده سكول كهرمركا ليرجين أنت أردد أيوة يجين أنت لتشجع ما ملك الدكسي يوم قرن سلمان معلمين ت احترامك وحول بمركا أرضي أدي أدرنت وين أكسن وي وأنا أم هذين إن أرضا وكما مرتي شغلة وين أكسن يدكس أسوأ قبتين تاريخنا يحس دون تو إن شاء الله تعالى تو وحعلو قبتين دكس يصير عمر سمتر رنت أرضا وين كده يندون تا بوقتان ما أنت أوريجسين ما ها بوقتي قدام بيسل لكن وحنا صورن كرنا وبلو ما أنت أبلودين إن بوك أكوريج سان وحرجين دونا مناسبة كلا إن شاء الله تعالى إن أنا مستعان كلا سوء إيمان دونا أكوريج نسان بوك يوحك بضم بق إني كنا مستقبل ونعكسن بق إني رجينا وحين كدو عينا امتحان كشهر امتحان كأدقل سان إمارة الشهادة أه لبكون سجالة ثم لبكون إلا بعثنا وتدوي لا تكبش لحد إن إلهي إني فضلنا دونا إن شاء الله وإنت كهر سنة damaan ardada ay is dhigan dadaalan kaalmihii Umar Samatar laga bartay ama laga sugeeyay in insha Allah ta'ala in ka sugeeyo baa in rajaynaa insha Allah ta'ala inta soomaan Ramadaan kariim baa leenahay inta ciidana ciid wanaagsan baa leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh